كلونا يسمى كسورة وده حقا عالم كأين كسوة قد بنو تعال كستا وربحين تنو حديد كسوة قد بدونا فتحاد تيوكو حميد عيد مدى إسرائيل أو دعضي تلك ورياء عانا أو دشيد تلك مصر أو سبورتس تيك آخرية أو يكون تلمامين إنو يهو قمية أو قصرية أو كحايس كعابين تفلسطينين تا يسيدة دونها دولدو إيقوف العليين فهفين توركان إيه إسرائيل وحين سيدو كل إديسو قد بدونا وربحين دي وقدم بي إيه كيمان يرفح mid ka mid ah weerarada ugu dhimashada badnaa oo ciidamada gumeysigu ay ka geysteen in ka badan 200 qof ay ku dhaawacmay halka in ka badan 35 kalena ay ku dhinteen taas oo sii kordhinaysa in indhaha caalamka ay ku soo jeedisay maamulka gumeysiga u diyaar garoob iyada fadhiixdooyinka soo wajahay ciidamada Israa'il iyo sidoo kale sirdoonkooda ay si weyn u gelgashay gudaha warbaahinta Carabta fadhiixad weyn oo ku saabsan fashilka ku yimid sirdoonka Mossad ee Israa'il iyo militaryga iyo jahwareerka ka dhashay jabka istabajooga ah ee kasoo gaadhay ciidamada gumeysiga hay'adda shabad ee Israa'il iyo daabacay sawirka saxaafiga u dhashay dalka Masar oo dhinaca sportsiska ah inuu yahay hoggaamiye sare ee Hamas ee ka dagaalamaya Rafah iyo inay doonayeen inay dilaan saxaafiga u dhashay dalka Masar ee ciyaara iyo sidoo kale dacwad ku soo oogay taliyaasha ugu sareeya ee ciidamada Israa'il kadib markii hay'adda shabad ee Israa'il ay si khalada u aqoonsatay inuu yahay taliyaha Hamas iyagoo isticmaalaya sawirkiisa oo ay geliyeen liiska dadka la raadinayo in la dilo. Saxaafiga dalka Masar Shabana ayaa sheegay inuu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si sharciga ugu dacwoodo ee ka dhanka Israa'il isagoo adeegsanaya magaca qadiyadda Falastiin. Waxay adeegsadeen magacayga iyo sawirkayga waxayna igu sifeeyeen astaan xun ayay wariyaan ee u dhashay dalka Masar. Wariyaha u dhashay dalka Masar Maxamed Shabana ee sidoo kale falanqeeya wuxuuna hore uga tirsanaan jiray golaha sanadkii ee Masar waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa mid ka mid ah dadka ugu caansan ee warbaahinta Masar isla markaasna noqday xogiyaha guud ee ururka saxafiyiinta ee Masar. Shembad waa mid ka mid ah hay'adaha amniga ee ugu weyn Israa'il laakiin daabacadaha sawirkayga waa mid aan la yaab lahayn marka loo eego jahwareerka ee hay'adaha sanuuniyad ay la ildaran yihiin ayuu wariyahan u dhashay dalka Masar isagoo ka falcelinayay saraakiisha Masar ayaa sidoo kale sheegay in khaladkani uu caddeyn u yahay la'aanta heerka xirfadeed ee aasaasiga ah ee hay'adaha Israa'il iyo sii wadida faafinta macluumaadka aan saxda ahayn ee la xidhiidha dagaalka Gaza. Waxaa laga yaabaa in sawirkan ay ka heleen Google bal qiyaas la'aanta amniga ee Israa'il oo xogtooda ka qaata Google ayuu yidhi Khaled Abubakar oo wariye kale u dhashay dalka Masar. Waxay marayaan meesha ugu liidatay inkastoo Israa'il ay dishay ku dhawaad in ka badan 35 kun oo Falastiina, natiijada gudaha waa mid aad u xun. Tan waxay xaqiijinaysaa guuldarada kasoo gaadhay sirdoonka ee Israa'il inay u hoggaansamaan xeerarka aasaasiga ah, halka maamulka Israa'il ay isku dayayso inay sawir ka bixiso inay guul ka gaareen Gaza. Ciidanka Israa'il iyo warbaahintooda ayaa sii waday faafinta beenta ay ku sheegeen dilka qorshaysan ee lagu bartilmaameedsaday gudooyinka iska caabinta ee Falastiiniinta ee ka howlgalaya Rafah. Waxaana dhacdadani lagu daabacay sawirka saxaafiga Masar Maxamed Shabana ee caddeyn buuxda u tahay beenta ciidamada gumeysiga, iyadoo ay dad badan si jeesjees u sheegeen in malaha ciidamada gumeysiga ay kaliya ku raadiyeen magacani oo ay kasoo qaateen Google. Maxamed Shabana ayaa ninka hogaaminaya guutada Rafah ee Al-Qassam. Warbaahinta hay'adda amniga Israa'il ee Shambad iyo warbaahinta Israa'il ayaa daabacay sawirka saxaafiga Masar Maxamed Shabana ka hor inta qaar ka mid ah warbaahinta Israa'il aysan si degdeg ah aysan u tirtirin markii ay ogaadeen inuu sawirkan yahay saxaafi dalka Masar, iyagoo niyad jab culus ka muujiyay dhaqamada ciidamadooda. Warbaahinta Israa'il ee kan oo adeegsanaysay sawirka wariyaha Masar ayaa sheegtay in Maxamed Shabana uu ka mid ahaa hogaamiyaasha la bartilmaameedsaday kuna jira liiska dilalka isaga iyo 7 kale oo ay ku jiraan hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqa sida Yaxye Siwaar, madaxa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya, iyo sidoo kale hogaamiyaha garabka militariga ee guutada Al-Qassam Maxamed Dayif. Inkastoo Israa'il ay sheegtay dilkaasi, haddana wargeyska Israa'il iyo dhowr arrimood ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Israa'il ay ku guuldareysteen isku dayga dilka ay doonayeen inay ku dilaan hogaamiyaha guutada Al-Qassam ee magaalada Rafah Maxamed Shabana. kaasa kale oo raadida Falastiiniinta ayaa beeniyey sheegashooyinka ee ciidamada gumeysiga iyadoo ay ka digeen macluumaadka beenta ah iyo marin habaabinta. Saxaafi reer Falastiina Tamer Meshel ayaa ku jeesay
بيانت أي دابعين عيد مدى إسرائيل إيه ديلك محمد شبانا كد مركي أي أديك سدين سورك سعافيك أولاشي مصر وحونا يدي سعافيك رير مصر محمد شبانا وحونا قضي لمبرك اللي حاد إيه رادينيان عيد مدى قميسك إسرائيل وحونا سودوك لن قضي تليها قوتاد إيه رفح وانا اللي ديلي تدوينا إسرائيلنا وقد بالدقين ديلكي سني وعراعي كدب حالك ودواقي إن هولقلك ديلكها أوفش المي كدبنا حزابات كوربهين دي إسرائيل وهي مركلة بلابين إنو أويان لما أنت دوحة صوتان إياد عاي يودو سحابي قلفتكي سؤوسو حبكة أغين أرنتني بدكلا أوكمي داد كفالونا يسور كاني أي تابعان وربهين دي إسرائيل أي سحابي مصر وعودي سهنون يدو تبدو عوضو حاسور أي كدكتان سحابي مصر محمد شبانا يودو سحابي مصر ويسوب الدري تليه قوتات رفح يا القسام دعاك الورك قدن بي اللي قهل ايو ورح سوق او إسرائيل كو قاد ده رفح او كمي دا ميت كمي دا كو قدن مشادة بدنا تر ايو مركي اي بلو دو يرهد ده رفح الا اي صدن اي شان فلسطين اي كو شهيد اي تمنان كلنا وكو دا عمين توغين إسرائيل اي كو قاد اي حرا اي كو نوليين تدبرا كعيال او كتها لوقوي كالبيت اي رفح اي كو فرط مريك غز دفاع مدنك اي مريك غز اي شاكي ان واحد عاي اي هيد حسوق بان او صاوبي قبشو آد او درن waxaana dadka dhintay ee ahaayeen haween iyo caruur waxa kale oo ay wareeddu inta ay ku dareen in dab uu ka kacay teendhooyinka waxa sidoo kale difaaca madaniga ay xaqiijiyeen in aagan bartilmaameedsaday ee waqooyiga galbeed ee rabax ay ku jireen ilaa iyo 100,000 oo qof oo barakacyaala ila wareeddada madax banaan ee sheegay in ciidamada Israa'iil ay 3 weerar ku qaadeen xaafada ka tirsan magaalada Rafah kadib duqeyntan ee ka dhacday xarunta barakacyaasha iyadoo sii waday duqeynteeda wasaaradda caafimaadka mariga Gaza إلا قدومي إيه شعاك قادة إن عيد مدى قميسيك إيه سوخور لك جيستين حرادة سكوتة الله ميل ربي إنه نقطة آكا كميت كاميلاه نبتقليدا إيه تدكو إيه كبارك عيان حرادة ندوقي إيه كوتة الله ديغان كأل سلطان ودين عباريك كبيغان مغالات رفح وعلى وربحنو دي شاقيان إيه الكاسي لك سوساري مهدد بدن يسيدوك لدعو عيب بدن أو بدن عرور إيه هوين يدو عيد مدى قميسيك أيسان واحد ديقنين بحين سلمر كاسن أيسان طلبن إن هالكاس لغا سيارو دادك براك عياشا حفيز كوربين دي قزا إيا شاقي إن إن كبادان صد دنقف أي كولنتين تغين تن إسرائيل وعين تاكو درت إن عيد مدى قميسوك أي تغيي إن كبادان طبان حرموهد وإلا دا هيد غير مدى مدى بأقابل سن براك عياشا فلسطينين تا ملالا برتلمامي تصدي إيا قبالا قد تلق لي إن دادك إي بدبادا كراد سيدان وعيد استهيد غير مدى مدى بأ لعاك الحفيز كوربين دي قزا إيا شاقي إن كبادان بغل يسقاشان أو فلسطين القد لي ama lagu dhaawacay duqeynta Israa'iil ee ku beegsatay xarumaha ee gabaadka ee ka raadsadeen 24 saac ee la soo dhaafay xafiiska warbaahinta dawladda Gaza ee ku boriyay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyo ururada xuquuqulsaanka inay daba galaan dambiilayaasha ee dagaalka Israa'iil halka dhinaca kale hay'adda la qeyrta cas ee caalamiga ah ay sheegtay in isbitaalada ku yaalay Rafah ay la tacaalayaan qulqulka dadka dhaawaca ay soo gaadhay gubasho daran